Safiirka Jabuuti ee Soomaaliya ayaa hambalyo la wadaagay guud ahaan shacabka iyo dowladda dalka aan walaalnahay ee Jabuuti, xilli maanta ay ku beegan tahay waqtigii dowladda Jabuuti ay ka xorowday gumaystihii Faransiiska. Ambaasador Aadan Xasan Aadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dhammaan shacabka Jabuuti iyo ciidanka dalkaasi ee ku sugan gudaha Soomaaliya uu hambalyadan la wadaagayo, isaga oo bogaadiyey howlaha ciidamada Jabuuti ee ka wadaan gudaha Soomaaliya. Maanta waa maalinkii ciida xorriyadda Jabuuti, 7 Juun. Farxad weyn ayay ay tahay anigoo ka wakiila maaritaan madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo shacabkaba inaan hambalyo iyo bogaadin halkan u mariyo safaaradda dowladda Jabuuti ee Muqdisho, inaan u mariyo shicibka Jabuuti dhammaantii meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwooga ku nool Soomaaliya ee u jooga howlaha qaran amase dana kale amaba degan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa ciidanka qaranka ee la jooga walaalahooda Soomaaliyeed ee heel walaal ama ha u joogaan difaaca qaranka Soomaaliyeed ama ha u joogaan taakulayn iyo tababar ama ha u joogaan tacliin iyo waxbaris. Waxaan ku hambalyeynayaa wiilashaas iyo gabdhahaas inay xiriiriyaan oo ay isku tolaan labada dal iyo labada shicib ee walaalaha ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Gobnimada Jamhuuriyadda Jabuuti oo 43 sano jirsatay, waxaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa nabadda iyo deganaanshaha uuna siiyey. Waxaanan eebba ka baryaynaa inuu la jiro dowladda iyo hogaamiyaheega madaxweyne Ismaaciil Cumar oo nabadaasi ay sii waarto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa barwaaqo iyo horumar 43 sannadood iyo 43 kale oo badan inoo soo noqnoqoto. 43 sano ka hor maanta oo kale ayay dowladda Jabuuti waxay xornimada ka qaadatay gumaystihii Faransiiska. Maxamed Cabdi Biriye, Raadiyaha Telefishinka City, Muqdisho.